محكمة سري سومالي لانا يامانتا غوان كسوسار تيموران كي باسنة كتاقنا كالاقادي دادورو شوين كا مدحتو يدا يتوغلاها وكيلة دا تاسو اي سيمويني سوغومان دافسانايين غار كمي دا حساب تا سياسة دا حكومة دا سومالي لان يودم دا سومالي لان كتاقرا لنا عدورو شوين كا قدوميا محكمة سري سومالي لانا وكودا واقيا غوان كي محكمة دوكا قادي موركا كتاقنا دورو شوين كاسي ايا وحو يدي محكمة دستوري غاهي وحي اقبا شي codsiga dubeegista madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sumadiisuna tahay jamhuuriyadda Soomaaliland maada 4256 bishii 9aad 2016kii kuna taariikhaysan 20kii bishii 9aad 2016ka ee uu maxkamadda dastuuriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaga codsaday inay dubeegis ku sameeyso qaraarkeedii fasiraada ahaa waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilliga ay maxkamadda dastuuriga ahaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland hore u qararisay ee ahaa 28kii bishii 3aad 2017kii iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhamaadka muddo-xileedkooda si waafaqsan qodobka 24aad xubintiisa 3aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kale mas'uuliyiin sarsare ka socday 3da xisbiga qaran ee Soomaaliland ayaa dhamaantood ba soo dhaweeyay go'aanka maxkamadda sare ka soo saartay khilaafkii ka tagnaa doorashooyinkaasi in la kala qaado iyagoona ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen go'aankii ahaa in la kala qaado labada doorasho ee loo soo gudbiyay maxkamadda 3da xisbina madaxweynaha go'aanka uu siiyay ayaanu ayaa maanta maxkamaddu go'aanka gaadhay in la kala qaado labadii doorasho tii madaxweynuhuna dhacdo waqtigii ay maxkamaddu muddaysay annaguna waanu ku qanacsanay haddaanu xusbiaamaxkamaddu waxay fasashay arrinkii madaxweynaha waxaanay u ogolaatay laakiin waxay ku adkaysay in madaxtooyadu ay dhacdo xilligii loogu talagalay odayga shadhaafwaxaanu golaha guurtiga uga digeynay inay farageliyaan go'aanka maxkamadda waxaan soo qaaday go'aankii maxkamaddu soo saartay ee kala reebidii labada doorasho kalsoonidana madaxweynaha xisaabtu iyagaa siiyay kalsoonidii madaxweynaha la siiyay baa maxkamadda timid maxkamaddu cadaadis umbay go'aan ka soo saartay annagaa saxiixnay waan ku qanacsanahay cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv hargeysa